waxaa la sheegay in la xiray hoteelkaas kadib markii ay ku shireen xubno ka soo horjeeda maamulka deegaanka. Haddaba sida ay wax u dhaceen waxaa goor sii horreysay iga waramay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo jigjiga jooga. Kowsaray, maalintii shalay ahayd ayaa shir ay dad isku sheegay mucaaradka dowladda oo sheeganaya inay yihiin garab ka mid ah xisbiga talada haya ee BB ay social mediaha ku shaaciyeen in berri uu ka qabsoomi doono hoteel ka mid ah magaalada Jigjiga. Kulan ay markaas isugu imaanayaan, ka gadaalna ay ku sheegeen inay kaga hadlayaan, tabarucaadna ugu raadinayaan xaaladda abaarta ee ba'an ee deegaanka jirta. Subaxnimadiiba inta kulankaasi bilaabmin, ciidamada xoogaga ammaanku halkaa tegey ayaa dad xidhay oo qof ka mid ah dadkii ayay markii ugu horreysay xireen Siraaje Aadan nin la yiraahdo oo mucaarad ka mid ah ayay xireen, sidoo kalena cabaar kadibna mar labaad markii dadka isku yimaadeen ayaa tiradooda la xiray. Mucaaradkan hadda bilowday xilli abaarta lagu jira ayaa waxay sheegtaan inay yihiin xisbiga talada haya garabka sixitaanka, iyadoo xukuumadda ama xisbiga talada hayana uu sheegay inay yihiin dad xilal ay hayeen laga qaaday oo xisbiga uusan garab iyo laba garab kale ahayn. Marka arintaas ayaa shalay ilaa maanta ugu weyneyd hadalhaynta iyo xaaladda siyaasadeed ee deegaanka. Ismaaciil, oo marka ilaa iyo hadda maxaanu ka ognahay xubnaha mucaaradka ah ee la xiray tiradooda? Ehelada dadka la xiray oo qaarkood aan la xiriiray iyo dad jeelka booqday oo ii waramay waxay ii sheegeen ilaa iyo toban ilaa laba iyo toban xubnood in shalay keligeed la qabtay oo loo qabtay shirkaasi oo dowladda ku sheegtay in aan loo marin dhabihii sharciga ahaa oo aan la ogeysiinin hay-adaha ku shaqul leh ee ammaanka. 12 qof ayaa ilaa shalay loo xiray shirkan markaasi ka qabsoomayay magaalada Jigjiga, iyadoo sidoo kalena hotel Sahal oo ah mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Jigjiga oo ahayd halka uu ka dhacayay kulankaasi, dowladda ay faragelisayna wakiilihii lahaa iyo hotelkiiba ayagana la xiray. Xubnaha ku shiray hoteelka markaan ka soo tagno, ka waran xubnaha kale mucaaradka ka tirsan ee horey loo xiray. Arrintan waxaa ka horreysay iyadoo isla kooxdan mucaaradka ah oo u muuqato kuwa abaabulan maalmo ka hor ay waxa weeye ka soo muuqdeen saxaafadda iyagoo markaasi isku sheegaya inay yihiin garabka sixitaanka xisbiga talada haya ee BB, isla markaasna dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda ku aadan guud ahaan maamulka deegaanka iyo gaar ahaan habka loo maareynayo abaar ba'an ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Xubnihii horey loo xiray waxaa laga magacdhabi karaa saddex mas-uul hore oo markaasi ka mid ah xukuumadda iminka arrimaha deegaanka ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, hoggaankii hore ee nabadgelyada Cabdicaadil, wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdullaahi Gaziile, iyo waxaa weeye wasiirkii maalgelinta iyo qurbajoogta Xabiib Maxamed Yuusuf. Saddexdaasi ayaa ugu magacweynaa dadkii horey loo qabtay, iyadoo xukuumaddana ay ku eedeynayso in dadkaasi horey uga tirsanaayeen maamulka isla markaasna ay ku kaceen falal markaasi la xiriira dhunsasho hanti dadweyne. Laakiin arrintaas waxaa diidan dadka iyo eheladooda oo leh sannado ayay ka maqan yihiin xilka, oo waxaa weeye ama muddo ayay ka maqan yihiin xilka. Marka arrintooda waxay la xidhiidhaa un waxaa weeye ka hor imaanshaha iyo dhaliisha ay dowladda usoo jeediyeen. Mucaaradadana waxay imaanaysaa xilli abaar xun ay ka jirto oo dad badan oo u damqanaya dadka abaaraysan ay leeyihiin ma ahayn xilligii laisku qabsan lahaa arrimo siyaasadeed iyo kursi, waxayn xilligii loo gurman lahaa dadka abaaraysan ee deegaanka. Kowsaray. Ismaaciil Buurgaabaad buu mahadsan yahay. Haddaba sidaad maqlayseen, qofkii ugu dambeeyey ee la xiray ayaa ah Sacda Cali Sahal oo ah mulkiilaha hoteelka iyo tiro dad ah hoteelkaas oo la sheegay inay ku shireen xubnaha mucaaradka ku ah maamulka deegaanka. Cabdixakiin Cali Sahal oo la dhashay Sacda ayaan ka wareystay bal sababta loo xiray hoteelka iyo waxa u qorshaysan ka qoys ahaan. Hoteelka waxaa la xiray maalinkii Sacda Cali Sahal. Hoteelkan Sahal hoteele dhambaysay, xadhiganu xadhig hor u ahaa intaasoo dhan, xadhigan waa soo socdo kolba si loo waxeeyaba waa lasoo juunayay. Waxaa jira warar sheegaya in hoteelka ay ku shireen qolyo mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeeda, warkaas maxaa ka jira? Hadda warkaasu Sacda Cali Sahal waa ganacsato. Hoteelka waxay u furatay dadweynaha, ayay u furatay mucaarid iyo muxaafid ba, iyadu waxay waajib u lahayd inay wax ka gadato. Marka iyaduna mucaaradka iyo muxaafidka markaas iyadu baacmisan weeyaan, arrintaasna waxba kama jiraan. Marka hoteelka weli ma xiran yahay, yaase gacanta ku haya? Hoteelku wuu xidhan yahay Sacda Cali Sahal iyo labadii hoteelka ugu sareysay Injineer Maxamed Xasan Cali iyo Nuur Shugri, labadaasu waxay la xidhan yihiin Sacda. Shan kalena hoteelka gudihiisa ayay ku jiraan, ilaa iyo xaliyada xilliga iyaguna hoteelka gudihiisa ay ku xidhan yihiin. Inay soo baxaanna looma ogola,
هويلد أو دشيو عن عمر نور أو نوروي كتيميد أو طبعاً هنا عويسو كوا جناه كتيرنا واللودي الساق هنا هوتيل كبدا أوكش. قبل دحين كولا دلتي هوتيل كله مكوبو قتين حبسجا أو هل كان كولا كولنتين؟ والله كولنا والله كولنا ما حيوش أكتي إن مركي أورين اللي يركاري وحبا لبسوي الدين السفلة أيه مركي أركورة عليه مركي meel haabaan la dhahay ku xiran tahay sidaas ayaa lagu xiray ka waran laamaha amnigana iyaguna mala kulanteen laamaha amniga waxaan weydiinay oo laamaha amniga de waa kuwa xiray laamaha amniga iyo madaxweynaha kuwa xiray weeyaan oo adigu way naga gaabsadeen inay warbixin la siiyaan fiican waxa tiri waxa jira dad ku jira gudaha hoteelka iyaguna xaaladooda waa sidee dadka gudaha wax war waayay ma jiro een hoteelka korka laga xiray ciidankuna korku jooga hooyadeed oo 70 jir ah markay siraad hubisid bal een waan todobaad xubnooda gudaha ku jira waa loo diido waxay dhahayn amar ayaa anaga la siiyay wax gali kara iyo wax ka bixi kara ma jirtay dheer anagu amarkaas aan hayna ka ehelka gabadha ahaan marka maxaa hadda idin qorsheysan anaga de waxaan sameyn karno kala loo qorsheysan ma jirto inaannu saxaafadda la hadalno oo u sheegno in arrintaas ka dhacday ilaa haddana dadkaasi gudaha ku jira qaraaxa gaal ku xidhan yahay in aan wixii saxaafadda aan u gudbinno ayaan كاسو حو ها عبد الحكيم علي سهل او اي ولاليهين سعده علي سهل ملكي لها هوتيل كالحري